anigu waxaan ku koray sacuudiga, aan ku koray sacuudiga, markii aan ku korayna waxaan nahay dad cizad leh oo xitaa soomaaliga waxaan garanaya qofka, waxaana looga sheekeyn jiray odayaasha soomaalida taabiicadaha maqaaxida loogu keeno ayaa la odhan jiray taabiicadii sacuudiga qaado. Markaasuu odhan jiray maanigoo soomaaliya ayaa qaata jinsiyad sacuudiya, ma doonayo. Cizadu halkaasay inaga joogtay. Sheekh la odhan jiray Sacad Alghamidi, Sheekh Sacad Alghamidi xafidahu Allah qaariga ah, ayaa gurigiisa igu casuumay. Maruu gurigiisa igu casuumay ba ayuu yidhi, Saciidow maanta waxaan ku karaamadeen, yaan kugu sharfayaa inaan neef Soomaaliya barbariya kuu soo qalay. Waxnana casuumay, marka waa isaga oo casuumay iyo macalinkiisi qur-aanka uu casuumay iyo nin kaloo Liibiya uu casuumay, afar baanu nahay. Macalinkiisi qur-aanka ayaa wuxuu yidhi, yaa Sheekh Sacad, haddii aad marba tidhi adhi Soomaaliya ayaa neef berberian Saciid u qalan ku karaamadeynaya, fatwan ku hayaa. Culammadii Soomaaliya joogtay ay qoreen fatwada waxaa ku taala Soomaali weydiinaysa culammadii Soomaaliya oo leh, haddii aanu nahay dad Soomaaliyeed, dadka Sacuudiga degan sadaqa ma loo qaadi karaa? Dadka Sacuudiga degan Sacuudiinta ee batroolka maanta ku cabaya tuumbadaha, sadaqa ma loo qaadi karaa? Culammadii Soomaaliyeed baa la weydiiyey. Masrigiiba wuxuu yidhi, Sheekh Sacadow, wataa xaalka Soomaaliya halkaasay ahaan jireen, sidaa rag sharaf leh oo qiimeeno, dad qiimeele ayay ahaan jireen. Sacad Alghamidi markaa wuxuu yidhi, haddii aad taa tiri ana mid baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, aniga aabbahay oo nool maanta, Sacad Alghamidi aabbihii oo nool, wuxuu yidhi, wuxuu iigu dhaartay inaan anako reer Maka ah oo khamiisyadu uskag nagu dul angageen inaanu sugi jiray aawurta ka timaada Soomaaliya doonida lasoo saaray, oo marka la arko aawurtii Soomaaliya la odhan jiray, Allahu Akbar, sadaqa Soomaaliya nooga timi. Sacad Alghamidi wuxuu ii akhriyay markaa, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, saasa adduunka loo wareejinaya buu yidhi. Maantana Soomaalidii ayaa ayaan darro sadaqa loo urinaya, Sacad Alghamidi ugu yidhi.